السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذن لهانتي بداوة ديال ملك السواد شوكتان واحد كسر دواتان وروحان دين كدياريني إدهان ندى سوماليدو دكتاية عالم كاينتي سكالي أو حليغان وكالات كدواتان حارونتا تيفيق أريال أيو كلا يهي مغالا دهار جيسا واركا واحد لسعوتينيسا هدي الله ودلي راهدو أنيقوا فاضم رياض قضبضا ورركا وقودور كرون داوة ديال وحاكمي دا qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay goob lagu magacaabo oo ku taala magaalada Muqdisho caasimadda waddanka Soomaaliya weerar ayaa xalay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay ku soo qaadeen degmada Xaysimo weerarkaasi ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa ay sheegtay inay talaabadaasi ka jawaabi doonto maamulka degmada Gabiray ayaa waxa lagu eedeynayaa inuu ku kacay musuqmaasuq baahsan baa ku wajahan nabadeynta degmada Ceelafweyn ayaa isu soo taraya daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon ee minkii haatana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan